magaalada muqdishona maanta waxaa ka furmay kulan siyaasadeedka golaha wasiirada ee dardargelinta qorshayaasha qaranka. waxaana furay oo kulankaasi hadalla ka jeediyey ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan cali khayre. intisaar saalax xuseen ayaa soo koobaysa. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali khayre ayaa maanta daah furay kulan sanadeedka golaha wasiirada ee dardargelinta qorshayaasha qaranka oo looga tashanayo geedi socodka qorsho howleedka mudnaanta iyo hortabinta leh ee xukuumadda ay fulinayso sannada 2019. shirka oo loo qorsheeyey inuu socdo maanta iyo berita ayaa maanta waxaa dib loogu eegay qorshooyinkii wasaaradaha ee sanadkan dhammaadka ah u qabsoomay si loo ogaado wixii u qabsoomay iyo caqabadihii ay la kulmeen, iyadoo sidoo kalena lagu qorsheeyey howlaha mudnaanta leh ee wasaaradaha ay qabanayaan sannada 2019. dhammaan wasiiradii kulanka ka hadlay ayaa soo gudbiyey waxqabadkoodii sanadkan dhammaadka ah iyo qorshayaasha u degsan sanadka soo socda. Marka hore waan soo dhaweynayaa kulligiin, waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa howlwadeenadii ilaa xal dhan soo jeeday si ay shirkan noo suurto geliyaan inuu sidan u qabsoomo. Waxaa kaloon aan rajaynayaa run ahaantii, inkastoon ka xumahay in aan ka daahnay kulankan isagaa wasiiro badan ay codsadeen, wuuna ahaa su-aasha ugu hadalhaynta badan, goormeen bannaan isla tagnaa oo aan ka sheekaysanaa sidii aan qarannimada u horumarin lahayn, in aanay labadan maalin naga kala baahin oo qof waliba u isticmaalo sidii dowladnimadana loo sii horumarin lahaa. Idinka ka wasiir ahaana iyo kulligeen aad u xoojin lahaydeen wada shaqaynta gaarka oo idinka dhexaysa. Wasiirada aan fursadda u helin in maanta ay soo gudbiyaan waxqabadkooda sanadka iyo qorshayaasha sanadka soo socda ayaa waxa uu qorshuhu yahay in maalinta berita ay soo bandhigaan waxyaabihii u qabsoomay sanadkan dhammaadka ah iyo sidoo kale waxyaabaha ay qorsheynayaan in sanadka soo socda ay qabtaan inta maalinta berita ah aan la soo gabagabaynin shirkaasi.